ilaa 500 qoys oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa inay ka faa'iideysteen deeq raashin oo ay soo dhiibtay dawladda Saudi Arabia. Faahfaahinta warkaasina waxa ay noo hayay wariyaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Gargaarkan raashinka ah ayaa laga qaybiyay magaalada Dhuusamareeb kaasoo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen waxa ayna ka timid deeqdan waddanka Sacuudiga waxaana wakiil ka ahayd hay'adda Al-Hamlatul Wadaniya As-Saudiya waxaana ka faa'iideystay 500 oo qoys kuwaasoo u badan dadka abaartu waxyeelaysay ahna dad dhowaan magaalada soo galay kadib markii xoolihii ka dhamaadeen. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa ka warbixiyay sida raashinkan uu u soo gaaray iyo dhibaatada deegaanka ka jirta ee abaarta ka dhalatay, waxa uuna u mahad celiyay ciddii soo gaarsiisay. Mucaawino 500 oo qoys ah oo nooga timid hay'adda Al-Hamlatul Wadaniya As-Saudiya waan la wareegnay, waxaan ku wareejinay shacabkii loo waday. Waxaa loo qaybshay degmada gudaheeda dadkii liilito ku sugnay iyo daafaheedaba miyi iyo magaalo waa loo qaybiyay. Qolada hay'adda ah noo keenta waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadka walaalahood u gargaarteen aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ilaahay xaggiisana mahad ah in ka gaarto. Markii loo fiiriyo baahida jirta iyo booqashada yartahood ugu timaadeenna waxaa weeyaan waxaa la dhihi karaa waxay Soomaalidu u taqaanay faro kama qodna weeyaan. Aad iyo aad ba ummadda u dhibaataysan tahay. Aad iyo aad waa xawayaan baahidii oonkii usii kaceen. Waxaa magaalada gudaheeda ku sugan wax allaale wixii baadiyaha ku sugnay intoodii socon kartay magaalada ayay soo galeen. Xoolihii way baqbaqtinayaan, bini aadankiina aad ba usii liitaa. Qaar ka mid ah dadkii raashinka la siiyey ayaa dhinacooda ka mahad celinaya waxa ayna sheegeen in ay aad ugu baahnaayeen uuna ku soo aaday waqti ay aad u dhibaataysnaayeen. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahayna uunta. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa hay'adda la soo gaarsiisay deeqdan raashinka oo saakana la kugu qaybiyey dawladda hoose dad wixii ay kala gaartay loo qaybiyey. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuudana Allah u barakeeyo. Una mahad celinaynaa dawladda noo soo dhiibtay oo isku dayday inay soo duulin ee noo soo dejisay. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka shaqeyda intii wax ka qabata mahad celinaynaa. Magacaygana ku bilaabay Can Faarax Geela waan ahay hay'adda wax noo keentay iyo dawladda iyo Sacuudiga oo dhan aan u mahad celinaynaa abaarta iyo biyaha ay rafaadkan haystay oon maanta Ilaahay noo keena. Maadaaba ay nasiyeen ayakan uga mahad celinaynaa Ilaahay weyna noogu soo dhiibo haddana noogu soo dhiibo. Gargaarkan ka yimid dawladda Sacuudiga ayaa waxa uu ku soo aaday xilli dad aad u fara badan ay saameyn adag ku yeelatay abaarta waddanka ka jirta. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka Dhuusamareeb.